أوكتي تغوض علي اللي يدرتو تشيرو قولا ياشي تشولي إيا عيون قيلو واتشافك كاعدي ياشان طولسو ساعكرور ليسكتشي لنا أيو مرتي سوچر مادي إيا حلوة ولي جوغانا انتي نبضو تشي عماها تهيبات چانس اللي ده ياشماد أولو الحبيب لي مربي تهوري رنا ياشالق لها أرور كان مركي عيلو تشارن تشيرو شبال ليسو تشيدب رقي تشيبك قرنوا ياشاوان نيمان دغين gaacow waa inuu la jucaayo geesi cadawga wada jiiray oo jaahilkii gubay jaamacaamihi ururay baad jaanta mariseen jahaad inay tihiin diinta iyada jaamaca dhigay gomanimo jigraar lagu hayay baad cid u banaysteen jamaadaha dagaalay oo hadda jaala noqoteen gubaystii jiiridada xumaajee badgelisteen jinni iyo iblis maanta waa jabin kareysaan jeeshkii xanaaqi iyo jundigii meel u wada jeestay jiminta rideen ciidamadii jiriritii iyo dhisidii jiir maradigu jarjaray loo jirada gooya jamaljaanka kuubiya wixii jaaro la xariiray intaan dunida sii joogno waan jirab dhigaynaaye jamacooda waa inaan gubnaa joogse laga waayo dhulka iyaga jamaalkale nabcada jawharta iyo luulka cadowgii jalleecaaya waa inaan ka jeedlaaya ninkii ficilo jiir iigu naxa wuu jeclahay uune qofba jaasadiis maanta waa inaan la jeexnaaye danta jahorada iyo runta lagu jalbeebtaayo waa jarigariir aadigii lagu jagayaayo waa jalactan muran jowraho lagugu jeesaayo waa jadar ku raacdi iyo xumaan jilifta ceebeeda jirjiroole cadow jiitay baa jacay ka raacday dadku eexda way isugu jilcaa la isku jiibsaday jid ilaahay waa inuu nafluhu joojiyaa kibire jilbis qooqal oo calaf bartaa dhiigga waajaqina jinjinooska hoosiyo wadnaha jiirka ku cantuugiyo markuu jeex ku gooyaad xubnaha jiiska noqotaayo jaqlo cudur waxaa igala daran jeeranka baqina jahannabadu waa inaad ibliis daba jaraaqdaayo ar jiriirqle oo weerjirabay oo jarayo waayaabe inaan jawhar nacasaysan karin waa jidhaa marage waa jili iyo xaabqaad dhur waa jooma loo qolaye xaq lama jigraari iyo sharciga kale jahayskaahe arrin dunida loo jeediyey oo juuq ka oran weyday dowladnimo jamhuuriya markii jamaca loo diiday mingistaha jarmal looga dhigay waa jar loo degayay markii jaaxid meel kale u raray baa jeer la iibsaday janabta iyo nin ragu waa arkaa jabiska oo daahay xilkas maanta jiifkii hurdada jeelo qaran waayo beeraha dadkii joogi jiray jaahil ku haweeye jaadkii iyo bunkii waa dhurwaa waxa jibaaraaya jar la degay jibaax iyo col baa lagu jitaabshaaye jalisyada adduunka dacwada laga hadlaa jawre naflahay janjuubeen dugaag juuriyaa hereeya jasadkii iyo laftaba waa cuneen jiracsidiisi iyo waxba gabagu yuu ila jidbane waxaan ku jeelbeeyey jaliil iyo waxaa idinla jira jiinka diinta ahee jaahoodu gubay laaya waa jooro iyo jaane afartaa jigsi iyo murti wada jamaamura gabay waxaan jallaadaba jiiftadii uu leexdaya sida jiica dhaadheer doqon jalaqa malihiine amxaar jeenyo qolofale wada joogi mayne dagaal jilib dhiggiisii kama jeensanayne jinka iyagu wuxuu yahay geesi wada jigleeye jirjir geelka buuxiyo rasaas joojin mayne intuu ruuxu lagu jiro meel jiifsan mayne jabdhankiiyo baruuraha jiscin waaye mayne laba jeer jarmaadnayo jigjigaba ka saarnayo harar lagu jaroofiyo dirir dhabe jidkiisii jiitankoodii dhaafiyaya jamalkiiyo dhufaysyada janna kama sokaysee julubkiiyo wixii hara jalbuuxis weeye gumaystaha jirada qaba maanta aanu jabinay reerahoodii jiri jiray jees qura ha waaye sida joogta gabagabo jil marooray weeye jabba meelha aadee jirkayagu isdiidyo midba jaadka weeye jirac iyo aboor iyo jinni iyo insaannahay ar jalabsanayo weligiis jid qaatiyo dawacyaalkii jaaxiday jilba gooyey baa nahajuug iyo jamaajuug markay soo jidboodaan badda jiifta laystee waxaa nahay jaliilado jaajuunkii mariyey waxaa nahay jirda ayoo jawadii abaaraha jad caleen la bixiyey jifo iyo warmaan nahay jawaankii iyo xamaalada jeexjeexa cadowgee narsi jeega gooyaa jaangowracsanadee jahanaba cadaabtii rabbi hawjiseeye jirraqaaga hoosiiyo jirda galihii nagu diray annaguna jirrabadii jahwareerka ceebaha heesa jiifka dhaadheer oogada jiriiroco ayagoo jiniinsaday shir jaraa'id qabanayo joornaalkaga warbixinayo dhulka iyaga ka jarinaya jawaabtii waxay tahay sida geed jafeeca nimankaas jiciirtale joogtaan col baa jiray isu jixin jix laga waa jamhadaha dhammaantood cadowgooda jebiyey jilaafada dambeetiyo jihaadkaas ku sii wada jamhadaha dhammaantood cadowgooda jebiyey jilaafada dambeetiyo jihaadkaa ku sii wada